madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne haddii dadka ardada ah keento wiilashaas 10 sano ayaa xukuumadda jiri doonta, ama ilaa cimriga uu ka dhammaado waxaan samayn doonaa in xukuumaddaada iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo adiguba haddaad noo keentiin wiilasheenni, waayo iyadoo nala dilayo nala qarxinayo nala leh dal ku noole, laakiin haddaad dadkii keentiin ummaddii magaalada Muqdisho isu furtiin dalkaad inka qola ahayn looma dhiibi doono intaan noolnahay, madax adinkaa ka noqon doona, xisbi kale ma aqbali doono, urur kale ma qaadan doono, wax kale ma aqbali doono. Meeshaan saakay waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xamso marka iyo hadal ka soo yeeray dad ka mid ah dadkan waan boqorka u ahay, magacaygu marka waa boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka beelaha weeye. Madaxweynaha marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay madaxweyne jiro joog safarkii koowaad ee uu Imaaraadka ku tagay ku furay baasaboorradii iyo ganacsigii Soomaalida kii Turkiga iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed ahaa ee Soomaaliyeed dhalinyarada ahaa ee loo qaaday markii hore lagu qaaday in maaragtay ay ciyaaro iyo wax aadayaan, kadibna la waayey raadkooda iyo ruuxooda meel ay dhigeen maadaama marka uu tagay dalka Eritrea uu raadshay. Waxaan leenahay madaxweyne waxaad fulisay cahdigii, lama arkin lamana maqal manaanu soo joogin. Anigu intaan soo joogay waxaa ka mid ah dowladihii ugu horreeyay Cabdirashiid Cali Sharmaake, Maxamed Siyaad Barre, ninka la yiraahdo Cali Mahdi iyo ninka la yiraahdo Cadaaligu Cabdiqaasin, Sheikh Shariif iyo Farmaajo iyo Sheikh Xasan oo mar labaad ah madaxweynihii koowaad ee ballanqaadkii uu naga ballanqaaday fuliya waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay marka madaxweyne hambaliyo hambaliyaan kuleenahay. Waxaan aad iyo aad kuugu bogaadinaynaa dhalinyaradii aad soo aragtay oo anagu aan ka hurdi weynay oo aad ogtahay oo meelay Jaani Cirib dhigeen la waayey oo uu inkiray taliyaha ciidamadu inkireen, nabad sugudu inkirtay, buluus ay inkireen, Soomaaliya oo dhan qof sheegta la waa madaxweynihii jamhuuriyadda oo ka horreeyey Farmaajo uu yiri maba arag mana maqal. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qof kasta oo caruur leh, qof kasta oo rabta owlaad inay dhasho, qof kasta ee uu dhibayo dhibka ummadda Soomaaliyeed, qof kasta ee caqli leh ee ehluddiina oo muslima oo ay dhibayso Soomaalinimadu oo ilmaha yaryarka ah ee la qaaday ee markaa kabacdi Eritrea loo qaaday kabacdina la waayey ninkaa raadshay ee madaxweynihiinnii ah oo isku qarxiyay isqarxiska ah oo naftiisii iyo taka tegay isagu aaday gobolka ugu shisheeya oo wax ninka la yiraahdo Afawargi Eritrea, waxaan malaynaa meel ka xaggaysa uma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow aad iyo aadan kugu hambalyeynin adiga iyo dowladdaada cusub. Intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo baraarujinta iyo soo dhoweynta iyo dhiirigelinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan intii